kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal waa goobjoog kusoo dhawaada barnaamijka maad iyo maaweelo toddobaad kasta goorahan oo kale aad ka daawataan tv-ga ka dhegaystaan radioga kana dhugataan baraha aan internetka ku leenahay ee facebooka iyo weliba youtube-ka. barnaamijkan iyo laban xisiya ayaa idinla socodsiinaya. toddobaadkanna waxay noogu martiyay Sayid Cali Cabdilaahi Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada hal-abuurka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho isla marxaataasina tiriya jaadadka kala duwan ee maasooyinka. halka waxaynu ku faaqidi doonaa ama ku lafaguri doonaa suugaan fara badan oo gabayo iyo maasooyin isugu jirta oo uu falkiyay ama curiyay abwaanku soo dhawaad barnaamijka maad iyo maaweelo iyo goobjoogtiisa. adoweyn ee abwaankiga qaaliga waan ku dhawahay barnaamijkan quruxda badanna in badanna jeclaa in ka soo qayb galo oo halkan ka soo muuqdo laakiin ugu dambeyn maanta waa ii hirgashay oo waan fadhiyaa aad u mahadsan tahay. waad mahadsan tahay sida waqtiga quruxda badan aad nagu soo hortay. abwaanintayna maasooyinka gelin wax ka hormarinaa bal taariikhdaadii kooban halkii aad ku dhalatay iyo heerarkaaga waxbarasho iyo waxba caynkaas inkastoo nin dhalinyaraan aad tahay. adoweyn abwaani anigu waxaan ku dhashay degmada Cadale ma la yiraahdo tuulo hoostamaado degmada Kuleecana tuulada wax sigaar lagu magacaabo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan tahay. adoweyn halkaas aan ku soo barbaaray dugsigii Quraankan halkaas aan ku soo qaatay. wixii inta ka dambeeyayna waxbarasho waxaan u mid magaalada Muqdisho ilaa haatan waxaan ahay qof magaalkii ku jiro diilay ku run yahay waxbarashadii qaybaheedii kala duwan ilaa awan suugaantaada waxay ku atirsataa ma hidaraac baa tahay ma masalan awoodan hibadan adaa isku arkay oo tolkiina ama reerkiina ama qoyskiina wax kamid jiro kuma jirin laakiin adiga baa awoodan la soo ifbaxay halkaas dul taag. wallahi abwaanu hibadan horta inkastoo inta badan Soomaalidu dhaxal ay u helaan qaar kamid ah anigu hiba ciidan hadda aan leeyahay cidasaan hiba uga helay ma jirto laakiin aniga isku arkay in wax urin karo inkastoo la dhihi karo wax walba waa un dadaal hadii la yiraahdo hal abuur magaca hal abuur hadii la yiraahdo waa hibo oo Ilaahay bixiyo sigan Ilaahay aan ku mahadsano gaar waxa waa qof waxa weeye muhiimadu awoodana baa isku arkay kaaga horreeyay qoyskina aad weyn wixii kugu horreeyay marka urasama xusuusanaysa xilligii ahayd. wallahi 2014 xilliyan iskool dhiganayay oo tartamo aqooneed maxaa lahay ay jireen ay ugu horeysay waxaan anigu curiyo maxaa lahay ka abwaan ahaan anigu aan iraahdo intaanan curiyo maxaa lahay haliga dhigeysto markaas maxaa lahay 2014 ay ugu horeysay tartan aqooneedana maxaa lahay ay ugu dhaliyay inaan waxaan xilliga waxaad cursay marka maxaa ka yahay. wallahi mar hadduu tartan la sheego oo kulay waa tartan kale lagu faguraa maasado gabi aad u dheer u ahaa qayb kamid hadii aan ka soo qaatana waxa ay ka jiray tuuciisa qayb kamid ahayd tartan maaha tuuray iyo tababar shaydaana tubti macalin soo falay ayaa laga tixraacay tubaniye maalmaha wuxuu kala tilmaamayay ayaa maanta ka tiran asaad dacwis la taagay istijaabsha tala xumada waa lagu tubseegaa waa mas'uuliyad leh oo markii sida loo fiiriyo badan daaminaysa aad tusmaynaysa abwan waxa qabyada kamid gabay la yiraahdo dhalil qabe oo aan filayo waxyaabo badan ka hadlayo hadda gabaygaas waqtigu soo baxay iyo waxyaabo ku hadlayo. wallahi xaaladda hadda jirto ee dalku uu ku sugan yahay aan gabayga igu dhaliyay inaan horta aan curiyo wuxuuna ka hadlaa nolosha gaar kama maxaa la cid gaar kama hadlay dalka iyo dadka iyo nolosha qaybaheeda kala duwan iyo rabitaanka wadaninimo iyo xitaa maxaa lahay dalka adiga dadka hadii la yiraahdo bulshada wada digta hadii la yiraahdo dadna waa dad taliya dadna waa dad loo taliyo marka cidna kama reebana. balgabaygaas waan filay inuu dheer yahay sida ugu maqaalaan sanadkan laftiisa soo baxay ama sanadkan aad weyn soo baxay balgabayga qayb kamid ah bal hatta luqdaadi macaaneed inagu jiid inta kale xaggaas oo ku laqbay doonaa. aad weyn gabaygu wuxuu ku leeyahay dada gabay mangilin waayahan dhirir uma suhin maantan soo dhaadhace degeensado eega dhaliil qaba dhulkii hooyaba dhabarka isaaran Soomaali dhaladan ahoo waana dhigi waay Soomaali dhaladan ahoo waana dhigi waay dhaqankii islaamka cabto dhaawaca holiita dhuuxiyo dhiigaan u shubay dhabarkaban saartay Soomaali dhaladan ahoo waana dhigi waay waa hormona sii wada si inta san ku ekaya kuwa soo qayb fan daadan dhamaan aad weyn
dhaqankii islaamka cabtoo dhawaca holita dhuuxiya dhiigan u shubay dhabarkaban saartay soomaali dhaladana hoowana dhigi waay dhibicaha roobkan arkiyo hooya dhaaxan jiifta dheefiyo haraa baan arko ariga lo dhiiba dhuubo walaal baan arko qaja la dhimay dhaqaalaha mid haystaan arkoo dhereg la tahaya dhoola caddayna ruux bay dheef u tahay dhibicnaan haysan dhaqankii islaamkan arkoo laga dhaqajayo dhaadhama badan baan arkoo lana dhawaysayo dhoofiyo tariib baan arkoo nolol la dhabsayo dhulinkiisi dhistayaan arkoo dhumad lagu joogo dhabbadii qabiilkan arkoo lagu dhamahayo soomaali dhaaf diidayo dhohan baan ahay soomaali dhaaf diidayo dhohan baan ahay dhaqankeeni gaarkan arkoo laga dhaqajayo dhaayaha dad beelaan arkoo dhiga la-aan hayso dhereg ruux ku nool baan arkoo dhururuq tugsaya dhafoorada qof haystaan arkoo dhunigii ka soomay dhiidhil mid haayaan arkoo dhayalsado dhiidhil mid haayaan arkoo dhayalsado eega dhigmaashi dhismaha dalkiigan arkiyo ruux ka dhimanaya dhibaatada ragba dhigahayo dhaxalsan doonayne dhigmaashi dastuuriga sidaad dhigateen yeelkeeda afartii dhammaatay ee adeer dhilahana jooj intaa waa dhalaydii gabaygaan la soo dhacay dhaliishaan dhalaydana ballaragoon ku daba intaa dambe aada inagu jelbay markaa kule xaraf kala gasho furayaa tii hore dhalidaad ka baxaa dhalid intaasan intaasay ku eg tahay intaan wixii ka dambeeyana kulli waa dhalay iyo weeye marka hadda leedahay nagu jelbay soo siisa ma caadiyan qaybta caadiga hay nagu mari aad weyn waqti way boobsiina waqtiga kan daman caadi ku marinaya dhalidan caadi mariya aad weyn dhalidan wuxuu yiri afartii dhamaatay adeer dhiilahana joojin intaa waa dhalaydii gabaygaan la soo dhacay dhaliishaan dhalaydana balaragon ku daba dhaaday madaxweyne wuxuu yiri daafaca galay diino dirida ayaa madalka difaacaya ee derbiyada u jeeftay ee daqar ku soo gaaray ee laga dabiibayo daacad bay iga tahay ma arag duni intaan joogay dambi maan ka galay soo dayo idinku doondoona dunis iyo dagaal iyo marrabna dirir colaadeed ee doodaha ku waakicinaya diiftu wada hayso wada gaar mooyee ma lahan damac kaleetoode idinkaa shalayba doortay oo sacab la duubnaayee dadyoogii haddaan nahay annagu duurba ma lahayn dil iyo dhibaatiyo iyadoona la daryeelaynin jidadkiina dayr lagu jaraan aan dulqaad ku joognaaye idinkuna dib uma fiirisaan daqaradeenaase gabayaaqawiyo annagu daa'im baan baryay dumis iyo dagaal iyo marrabna dirir colaadeed da-yartii dalkaan nahay anaan dibad u guurayni dumarkiiyo caruurtiini baa dalal fogeyseen nimaad dirin u fidiso adigu shalayta duubayso dalkiisa wuxuu dagaalkiisu waa doqonnimiyo dana shisheeyaade dalkaygaana wuu dumis iyo daare laga guuray dadkaygaana wuu diif kaliyo duugis joogto ah dariiskaa raggaa loo xiray qorayga deeb qaatay doqon baa tihiin dareenkii wadani waad ku digateen nin wiilkiisi durugsaday inuu idinku daandeeyo dadkiina inaad dabar jartaan soo darxumo maaha dooxada ninkaa kugu dayay kuguna daawaayo ee doog huteelada dhex digay dabaqna jiibsaayo cuntadana midii soo degtaba dirqi ku taantaaban qofku markuu dhirgan yahay marka cuntada loo keeno waa ma cuni karo mana celin karo laakiin waa aada weyn cuntadana midii soo degtaba dirqi ku taataaban damiirkaaga ruux saa u dilay inuu ku daandeeyo dadkaagana gumaadaa waxaa dirija ii dhaanta inaa isiga aada soo dishaa waa dunlaab gashay waa dunlaab gashay waxba yay da-leyda baas ila durgino waan ka degaya qulubda wax badan daawanaysaa dadka daawanayaan filayeen wax badan ay ka dheefi doonaan ama wax badan ay ku baraarujinayso maasooyinka ayaynu weli kusoo soconayna waxaa jira maase kale la yidhaahdo buugtii hore aada weyn waa filayo ayana inay arrimaha bulshada iyo wacyigelinta aanay ka dheereen ama ka durugsaneen aada weyn bal maasadaan ay nagu jelbeebiyo waqtigii soo baxday iyo waxyaabaha ay ka hadlayso iyada ugu horeeyana bal de sidii luuqda ahayd cajiibka ahayd inoogu marinta kale xagga dambe aynu ka socodsiin doonaa wallaahi maasadani waa horta kulley dhaqankii iyo miigii iyo magaalo iyo maxaa lahay dhaqanka miigi iyo kan magaalada farqi weyn u dhexeeyo soomaalida hadda jirta iyo soomaalidii horena farqiga u dhexeeyo inta badanna hadda intaasan ku lafgura maxaa lahay waxaan waqti hadda maxaa lahay aan
xiliyadan ahayn oo mar hore ah aan curiyay inkastoo aan xusuusan bishii aan markaa aan diiwaan geliyay laakiin waqti adiga hadda waqtiyadan hadda ma diiwaan gelin laakiin mar adiga aan waxa igu dhaliyana waxay ahaayeen inta ugu badan dumarkii iyo maxaa lahay moogtahay markuu ninka ragga ah xumaado kaliya qof xum u bedeli karaa oo dumar haddii noqoto ilaan noloshu waxay ka dhexaysaa rag iyo dumar laakiin hal gabar haddii ay xumaato waa sidii muraayada oo kale nin xun iyo nin maxaa la haysan labadaba way qoyskaas oo dhan bay saameynaysaa aad weyn ay saameynaysaa marka inta badan inkastoo maxaa la hayay aan labadaba uga hadlayo raggiina uga hadlayo dumarkiina uga hadlayo inta badan waxaan diiradda ku saaray dumarka aan maxaa la hayay aan leeyahay qeybaha ugu dambeeya aan leeyahay bilantii ma arag waayahan boqolka geel joogtay boqolka geel joogtay boqol geel waxaa marka qaybta ka dambeysa waxay leedahay boqol geel ha sheegina adoon bisadna soo qolin ayuun baad bilaash weeye oran wixii banaan yaal gabaygaas quluudiisa ayaa laga dhalansanayaa meerisyada laftooda marka dhowrka tudo ee ugu horeysa bal caadi luuq ahaan lagu jilbeebi inta kale saas aynu bulshada ugu dhigdhigi doonaa Hallelujah, behle. Baragabay magili waayaan waan yar baajiyay maantaan sabuugeeda furi beydad baan orane barbaarnimadii waayahan dhabtii booqa leeyahaye bilcaami iyo raggii waa horaan buu ka qorayaahe boqolowgii waa hore ma qabin boosas dabaqyaahe boqolowgii waa hore ma qabin baryo facebook ba boqolowgii waa hore ma qabin wadara baabuura boqolowgii waa hore ma qabin buudad kala jaada boqol geela uu beegsan jiray iyo barxoolaade beeraf weyn ayuu faran jiro boodu saaxiibahe bakaylaha markay qariso balligu roobeysto baahidu markay wada baxdo fiidu biliglaydu eeratigu uu boqna gotee dabigu yeer baasho ayuu boqolihii beriga kaa farale boodboodiye guru hadal qaybta lagu jilbeeyay aawin iyagoo markaa siiqda caadiga gabaygana qaybta dambe halka tudo ugu horeeya aawin gabay hada u qaab aawin ma qaybtan ku soo tudo tudo aliftiisa siiqdi macnaheedu gurowga ayaa inuu moogtaa marka iyagoo gabayna gabay magili waayahan waan yar baajiyay maantaan sabuugeeda furi beydad baan orane barbaarnimadii waayahan dhabtii booqa leeyahay bilcaami iyo raggii waa horaan buu ka qorayaahe boqolowgii waa hore ma qabin boosas dabaqyaahe boqolowgii waa hore ma qabin bariyo facebook ba beraf weyn ayuu falan jiro bowdu saaxiibehe bakaylaha markay qariso balligu robaysto bahidu markay wada baxdo fidu biliglaydo eratigu boqna gotee dabigu yarbaasho ayuu boqolihii beriga ka farax la bodboodiye way ugu furan tahay taasi marka gabayga intiisa kale caadi ahaan ugu mar marka intiisa kale caadi ugu marina intaas marka wuxuu uga baxay raggii halkaana wuxuu uga hadlaa dumarkii wuxuu yidhi baada kale haddaan soo galon bilcaamihii eego baati iyo bacweynaba ma qabin boorso la garaarto iimahana boosku ma lahayn laysku dhex bariyay waxaad arkay internet waxaa arkay in macnaha marka qaar lagugu xujeeyo lagaga dhigo inay yihiin wax ammaana wax sharaf ah wax gabarta quruxdeeda ku xiran in hadda jira ay kaaga dhigaan marka waxyaabaha iyagu aynan haysanin iyo karaamada ay lahaayeen rabaan halkan uga hadlo baada kale haddaan soo galon bilcaamihii eego baati iyo bacweynaba ma qabin boorso la garaarto wili iimahana booskuma lahayn laysku dhex bariyayo tiktokana beedkuma lahayn lagu dhex boodboodo boodi kareem iyo ma qabin wili baadna kala nooca qasbaadi goobkiis ma hayn oo uma u baahnayn baa wili halka baarigii dhalay ayay badar u laamayso wili ama boqoradii hooyadeed bay barbarka taagneeday
biyahana intay dhaamisay beertana falaysay beertana barbaarkana midkii bari arkaa 100 mar fiirahay 100 mar yeega oo sharaf iyo quruxba inta way isku darsatay waana 100 karoon oo dhinku facu ka soo beermay soo beer inta wuxuu baxay dumarkii wuxuu yiri baada kala hadaan soo galo buugti hore eego boqolow barbaar hore haduu gabar baryay haayo nabada bilowgu u ahayd bari xad joogtay beed gabayna waa marin jireen oo la badihaynin bood iyo waxaan soo dhaxmaray baahal wada baahan bood waxa la yiraahdaa dabadka muski aad u weyn marka bood iyo waxaan soo dhaxmaray baahal wada baahan telefoon la iska waco iyo internetka live-ka laga soo galo iyo video call lagu soo wacmo jira waqtiga qofkaad rabto waa inaad wada adag oo libaax iyo maxaa lahay habeenkii waa soo dhaxmartaa aad u weyn wuxuu yiri boodiye waxaan soo dhaxmaray baahal wada baahan boqolaal haweenana ma raba adoo bartaan jooga ee barta ayaan iska tigay bilanay ii kaalay boodiye waxay hadal barbaar bilan tiraahdaaba hasaawu wuxuu kini u baxo balan markay gaarto baabuur ma sheegtiyo waxay dahab ka beertay bukiyeer ma sheegtiyo meelay isku yar bor qaado hadba baarigii dhalay tiraa biriga ii geyso aqal baabur loogu dhisaa bacala saarayni baastiyo ma jirin dalac bilaash buga xanuujaayo burcadkii galeeda ahaa badar mid ku fiican maanta sabura laga rido dhaqan la beeniyay baariyo ilaahowna bixi baadilkii baday baada kale haddaan soo galo labadoo beed raacsho oo wiri bilantii ma arag waayahan boqolkii geel joogtay baraha bulshada baa laga helaa badi jirkeedii baahi dumar inkii qababa uu bilicsadaa gore boqol geela sheegina adoon bisadna soo qoolin ayuun baad bilaash weeye oran wixii banaan yaali ragna boqolka waa loo simay qaar barxaa jire ma halkan waxaan u maleynayaa in gabdhaha qaar ay ugu daqayaan rag ma faahfaahin ay yiraahdaan qaar barxaa jire wuxuu yiri dhaqankii bistii weeye oo waa bukaan socode baariyo ilaahuna bixi baadilkii baday gabaygaas waa inta waa gabay si xalad loo tilmaamayo kulli wuxuu ka hadlay mawduuca ama qadiyadan marka uu ka hadlayo qaybihii dambe barnaamijka ayaynu si jabaxaynaa wan maasooyin raatida banaartay أول مرة ماسوين كانوا يقصوا سبحان الله قبل مرة حاجة والكير وعننا لكن سوانتي كلام ماسوين كي جرا هذا جيفتوين كحاجة صاروا قعنا ما صلي ده دائما بتشت مرة سوانت هذا كمده ما صلى مرة كاين وجه البيبي محيس كصبح هذا والله واتقنا dadku macnaha marka adigu abwaan tahay waxa leedahay asxaab badan dad badan waxa kule gabran jeclaaday gabra maxaa lahay laga yaabo inaynan arkin laga yaabo inuu riyo ku arkay laga yaabo in maxaa lahay oo qof aad uga fog waligiina ayna kulmin oo inta baraha ka arko uu yiraahdo waa jeclaaday ama waan ka helay marka wiilan saaxiibana haya yiri waxaan rabaa inaad ii qorto qof iga dheer ama qof maxaa lahay aan ii dhaweynin xoogana macnaha ay jirto inaan wax badan aan wada sheekaysanay laakiin aan rabo inaan anigu rabitaankayga aan ka dhaadhiciyo wax badan aan xageeda amaan aan u mariyo qayb kamidana xooga ay ku jirto calaan aan ku muujinayo anigu hadlay macnaha anigu aan ahaan uga hadlay marka arintiisa ka turjumaysaa ay ka turjumaysaa marka wuxuu yiri tan iyo dhalashadeedii ruuxan dhaaya saaro kula dhigamaan arag wuxuu yiri dhaaya tan iyo dhalashadii ruuxan dhaaya saaro kula dhigamaan arag dhaygeel sideeda dhirig iyo qaajaba dhaayaha u runtahay waxaana geelka lagu yaqaana qofku markuu qaajuyo iyo markuu qaajunin labadaba inuu macnaha arkana uu ku farxaa inuu cunana waa way ka sii macantaho iyadoo dhirgana dama loo rinjiyay aad weyn marka dhaayaha u runtahay sida dhibicda roobkaada dheehashada ku wacan tahay uri dhawaqaaga wacan baan dharaar iyo habeen barka soo dhugo isleeyahay dhulka lama digaaniyo meelan dhidi ku noolayn wuxuu yiri anigoo dhex joogan u dhawaaq isleeyahay ku soo dhawaatay anoo dhaawac liita dhaxantiyo kulaylaha naftu ay ka dhowrsin oo dhimasho joogan hadda dhaaya saartaa oo dhirgi isleeyahay hadda wuxuu yiri naftu ay ka dhowrsin oo dhimasho joogan hadda dhaaya saartaa oo dhirgi isleeyahay dhimirka liito dhowr habeen daraada dhabta jiifsan waayay waa dhawaaqayay qalbi daawiciigan oo dhibo ma leedahay
كل جمال هذا أو ديبو ما لا ضحي معناها وين واقع معناها قلبي وداو معناها يقدر يفتون هاي وتادي ما تاعي وحوري قلبي داوعي كان وديبو ما لا ضحي وين دكتوركي كان باسيو مركانو معناها حوغا إنه وحو اسكو دايا وحان معناها اسكو دايا إن أنا وأنا اسكو qof macnaha inuu taga jecel haddana wax wal ka tagi karanay jiraan marka waxaan idhi dhakhtarkaygan baas iyo maxaa dhiili ii qorayaan idhi daan biyo ka dheeriyo maxaa dhibana iga dhigay halkan waa qaybtu calacalay daan biyo ka dheer macnaha waa taqanaa miiga markii hore ma jirin ka dheer way gaarina ma jirin waxaa laga yaabaa qofkii markuu dhaanyo xitaa inuu xoolihii uu isagu u dhaanyo inuu waraab dishto way ama cod dilo oo isgaarsiinna ma jirin marka dhib badan macnaha mararka qaar waxa laga mari ayaa laga kulmi jiray meesha naqo ka daay cid ay ku furato iyo meesha biyaha laga helay inay aad u kala fogto marka wuxuu dhadhan biyo ka dheeriyo dambiye ka dheeriyo maxaa dhibana iga dhiga alla dheemantayday adigay ku dheero ilaa dhimashadiidan dhowristaada jecela marka inta ay ka egtahay أيوان حيث دام طاية إنه كسر جنبين إنك صار إن المستجينة هذا فرق واحد لكن ده أيوه حيث تيو مركان عيرينه لأنه مدة كتش البيمين حاجة دام توي كتوس في عتمية والله وكل رياض داير هذا وحنا سلي هاي والله داير محلها برضه لكن هذا كنت تعرف وقف بني آدم وحو سو سيجارة وقيمة وتشعلها يا ما أو قدير يجرو وحيابها معناها أن جعلها إننا نقول حرية إننا نقول سميه كم تاعي وين مركا هل كان أنت ملبسن ليداهن يتقدم الشيء تن أنا يغصيزا واتقنا مركا دقوا حاسا وأدخل هذا واحد جاري وقتي تدخل إني وذا جيفتان ومين معه حلي تبع صقلها أيه حلي جا مركا دقوا قفها العبورة تاعي dadka hurdada macnaha ka dhaxay aan hurdin adigu waxaad ugu duwan tahay marka adigu hurdadii aad qaban weydo waxaad kaga faa'iideysan anigu marka maadaama aan haasawo gabar aniga marka xiriir naga dhaxay aan ku dhaxay bal waxaan isiri iyo taalo iyo maasada iyo habkan anigu hadda maasada u leeyahay oo laga yaabo in la yiraahdo beero meesha ku malmaleeyo waa waxba kama jiraan anigu waa qalbigan u tiriyay dadkii marka qaadanay badlay dadku laakiin markay dhageystaan iyo qaadanayaan oo waxyaabo noloshii yarada halka isku biyo ilaa heer waxaan gaaray qaybta ugu dambaysa aan leeyahay marwadii dalkaad hoorna mudan tahay madaxweynenimo isku taagaa يقول لك أنا قاعد أشرب عشان وكل فيبي. مركب واحد وري. ملقاي يا ماموس جايل مرجلهان مدني كبحا. وقيل بقول قيل قبلها لقب حجران ومورد يودم قبلها. مورد حربي مكانه. قيل يودم أنت ضغط وقفتي. يا كبح. أنت تذبحي. marti sharaf aroskeena marabsanay madaxdoo dhanba meherkiina iman oy marka xiga magaalooyinkoo dhanbaan mudanay dalxiiskagu marinaya mujadaahirkoo layska milicsadiyo badda muuqa waacan mayadeedaan ku dejin waxaana laga qaadanayno anaha dadka ileeyeen waa kullu iska curiyay baa waa nolosha isku dalo magaalada kama rin Soomaaliya oo wixii magaalada ku yaalay waan isku daray geelina waxa waa iyadan wada ka wada bixiyay waxayka maayadiina waa dejiyay marka waxa laga reebay waxaan anigu maxaa la rabitaanka iyada waxay iyadu rajacdo mudanay macaan huna malabsanay aan mataanowna midigteeda qaabo maskaxiya aqoon iyo muuq wanaag mawlihey aduu marya kaaga dhigay maqalka codkaaga macaaney aniga maan qaboojisiyo waa i nolol macan
mudaney macaantaydi maalabsaney aan mataanowne midigtayda qaado marwadii dalkaad huna mudan tahe madaxweynenimo misku taagaa darta halkaa ka tahay marka waxa leeyahay misku taagaa halkaa darta waxa waaye dalkursiga muu qabtaa madaxtinimadii dadkii ummadii Soomaaliyeed si ugu noqoto marwada koobaad ee dalka dad badan xagga inaga dhegeysan doonaa ama inaga daawan doonaa hina waa filayaa dhaatada wax badan ay kala bixi doonaan inkastoo aanay dee muusigii iyo markaa waxankii iyo aanay lahayn oo markaa garaacnayn markaa ma kuu qorshisan horta in dhaatada inaad soo saarto iyadoo caadi oo markaa muusigii iyo waxankii dee gitaarkii iyo wixii saaro wallahi hadda qorshigii kuma jirto laakiin hadda bacdi haddii ay soo gasho waa aad weyn markaasaan soo dhaweyn doonaa kulley waa waqtiga la garan loo saqati safarigi karaada way wax ku weydiinaya qisadan lafteed dhaantadan xagee ku dambeysay qisadan lafteed inantaan aad ka tirinaysa lafteed aad weyn aadarka xagee ku dambeysay kulley waa ilaa hadda iyo gunaanadii iyo guntii gunaanadii hawshii waa socotaa way socotaa lama soo feerin way gabadhaydu ayay ku sii dhownaabaan xagga sheekooyinka iyo yar kacana halkan waagahagi nololeed aad joogtay adduunyada wax badan oo ku soo maray baa jira yaab lahaa farxad lahaa dareemo kala duwan hubsanaa fajac iyo amakaag lahaa waxyaalahaas ku soo maray wixii kuwa yaab badnaa intaad joogtay adduunyada wallahi sheeko aykaas nagu jilbeed waxaad maqashay waxaad aragtay waxaan anigu maqlay horta way fara badan yihiin oo aniga igula yaabka badnaa waxaan anigu ka qoslo oo qof kale oo talentigii oo ma qof kale maxaa lahay oo intuu soo jeediyo ama masrax uu la soo istaaga aan dhigeystay aan ka qoslan aad u fara badan yihiin laakiin way aniga hadii ugu la yaabka badnaa mar hadda saas u dheerayn loo xilligii coronavirus oo bilaaday ugu dhacayna waxay ahayd anigoo suuq dhex marayo aan hindis hay وكان واحد يعرف يا بالك يعني كروني ولا عرف اي markaan hindisayaan waxaan iri sida diiniga ahna fiican alxamdulillah isiga sooni laho aanan cidman aanan ka gaabsanan oo iri hay wiyaagtiida maray wuxuu iri a'uudu billahi minash shaytaani marka wixii igu layaab ka badnaa su'aashaas la hadoo isweydiiyay xidiga jaaftar waa adiga ayaa toos ugu kulmay aniga la kulmay aniga isla yaab gaabta markaa ka tigayaan cid kasta oo goorta baad u sheegay argaas ay wadilaya cudubiliste maaliga markii dambe marka waxaan dareemay ninkan inuu coronavirus anigu balaayo u soo wado inuu isagu haysto marka difaac ugu jiro ilaahu ninkan shirtiisa sagan maadaama hadisidii coronavirus-ka ay walaalo noqdeen gabagabada yawan dadka ku daawanaya ayaa asxaabtaada kuwa hadda kadib ku baranayo muuqaaladan iyo waxaan ka faa'iideysan doona warka ka dhigan doona iyo guud ahaan ummadda ku daawanaysa marka TV-ga la tibraarka ka duubaya intaas isku duuban waxaad gabagabadii oranaysaa ku macsalaaminaysa wallahi waxaan ku macsalaaminaa horta dadka inta hore ay taqaanana way taqaanaa wada sharfantihiin inta hadda ay baran doontana inaad barataan kulli waxa waaye aniga muhiim way tan kalena dalka iyo dadka anagu dhashay waa Soomaali kulli waxa way cid afgaran way kartaa ama cid maxaa lahayn waxa anigu ku hadlayo faham way kartaa ama cid magaciisa garan way kartaa ama af Soomaaligan caadiga ah maxaa lahayn aan halkan la taaganahay ama gabiyadiid ciidan macnaha aan ka baahi maxaa lahayn ana wixii iyadu ka ugu baahan tahay ama wixii iyadu muhiimadda iyadu ka leedahay aan ka gar karin ma jirto marka goobjoogna maxaa leeyahay waxatiin maxaa lahayn daacad dadkeeda iyo dalkeeda u shaqeyso adigoo igu casuumay maanta barnaamijkan waqti ii siiyay inaan hal abuurkayga halkan ku soo bandhigana aadan kugu mahad celiyaa saxaabteedii inta hore iyo taqaanana waxaan leeyahay aad iyo aad karaamad leedihiin inta dib hadda iga baratay oo goobjoog dadka ugu baratana waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan iyo maskax furan oo aan wax ku wada qabsano adiguna igu soo biiri adinkuna igu soo biiriya aniguna intaan idin maxaa lahayn aan idin dhaamo ama intaan idinka roonahay wax qabsigu waa walaaltinimo isgarab istaag macna hal qof waxba ma qaban kare Soomaali dalka Soomaaliya naga dhaxeeyay iyo dadka Soomaaliya annagu waa dhalintu waxa way dhalinyaradu waqti leedahay dadka maxaa lahayn waayeeladana waqti leeyihiin dadka annaga noogu horreeyay saaxada iyo Soomaalinimada iyo masraxa maxaa lahayn ama dhan abwaan ha noqoto
dhan waxqabad ha noqoto ama dhan nabad jecel ha noqoto dadkii nagu horreeyay intay qaban kareen waa qabteen inta hadda fadhisana dadkii bedeli lahaa waa annaga aan anagu tale iyo tigaad aan isku geyno dalkan dadkeena aan xuquuqan daawayaal barnaamijkii maadi iyo maaweyla toddobaadka wanaga intaa intayna toddobaadka dambe barnaamij caynkaan ama ka sii xiiso badan ku kulmi doono waxaan idkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ah abwaane sayid cali cabdullaahi xuseen oo kamid ah hal-abuurka ku dhaqan magaalada muqdisho intaynu toddobaadka dambe barnaamij caynkaan oo kala kulmi doono nabadgelyo